anshaxa labaatanaad waa waan isdhegaysanaa inta aan hadlin. Bar ilmahaaga dhegaysiga wanaagsan. Markaad wax muhiima u sheegayso, isku day in aad heerkooda u dhaadhacdo ama la fariisato, indhahana aad ka eegto. Hadalkaagu ha noqdo mid ilmuhu uu fahmi karo. Tusaale ahaan, waxaad hubisaa in uu hadalkaagii fahmay adigoo weydiinaya igu soo celi wixii aan ku iri, si aad u hubiso in uu ku dhegaystay. U sheeg ilmaha yari si dhegaysigiisa u wanaagsanaado inaanu jirin marka uu qof hadlayo. Ogow waxa tahay macalinka koowaad ee ilmahaagu leeyahay. Iftiimi mustaqbalka ilmahaaga. Waxaad ku iftiimisaa baridda anshaxa wanaagsan ee diinteena iyo dhaqankeenaba, si aad uga dhisto caqliga oo aad u koriso dadnimadiisa iyo damiirkiisaba.